madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliix ayaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kala qayb galay tukashada salaadda ciid al-fudriga. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa shacab weynaha kula tukaday salaadii ciidda oo ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Markii ay soo dhammaatay tukashada salaadda, waxaa halkaasi shacab weynaha ugu khudbadeeyey madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland uguna hambalyeeyey maalinta ciid al-fudriga. madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay waxa hadalladiisa ka mid ahaa: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa ciiddii ciid al-fidri. Waxaan halkan ka hambalaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo ciidda barakaysan. Waxaan Ilaahayna ka baraynaa in amaashii aynu soo ku soo dadaalnay 30 maalmood ama 90 maalmood aynu soo manayn, Ilaahay dhammaanteed naga aqbalo. Waxaan ummadda reer Soomaaliland ku hambalyeynaynaa dhammaan meel kasta ay joogaanba, haniyaan lakum ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu nahay ummad Islaama, waxaynu nahay ummad isku dada, isku jiida, ummad isku damqata. Wixii maanta laydii soo sheegay 90 maalmood waxay ahayd Ilaahay ka cabsooda, isa saamaxa, maartay xadhigga Ilaahay wada qabsada. Waxaan leeyahay waxaynu u baahanahay haddaynu reer Soomaaliland nahay inaynu isa saamaxno, isa saamaxaa soonkii inta badan dhacay inuu socdo, khayrka aynu wadanno, inaynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno, inaan dalka iyo dadka wada dhisanno, inaan wixii xunna aynu ka wada iska nahino oon ka wada hawlgalno, wixii wanaagsanna inaynu isku taageerayn u baahannahay. Uma baahnin maanta inaynu isqayb qaybino, inaynu wixii Ilaahay nacay ama nebigeena Cali sallallahu calayhi wasallam yidhi, qabyaaladu waa qurun, inaan maarta taa ku faano oo qabyaalada ku faano oo qabyaaladii degaana isku qayqaybino oon dhiigga Islaamka ah aan xalaashano, waxaasi oo dhani waa laynooga wanaagsan yahay. Dadku waxa weeyaan maanta Ilaahay wuxuu Ilaahayna tusay maanta soonkii inagoo aad iyo aad runtii u cabsoonayna oo saadaal xun la bixiyo layidhi roobku yaraanaya oon kuleyl ka baqayno, Ilaahay maanta saamixin iyo nidi wanaagsanaa. waxaa dhacday in roobkii maanta meel walba 900% dalka Soomaaliland maanta uu gaadhay. Ummadda reer Soomaaliland maanta ay dhammaanteed ay ku ciidayso qabow iyo rays. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaanan Ilaahay loo shukriin oo nimcada Ilaahayna siiyay, haddaynaan ku shukriin waxay noqonaysaa in maaragtay Ilaahay nagala noqdo. Lain shakartum laa siidanakum, Ilaahay adis ku yidhi. Waxaynu u baahanahay in Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxa ugu weyn ee maanta na helnay waxa weyaan bishaasoon waa roob. Roob haddii la helayna maanta oo Ilaahayna waraabiyey, wax ka weyn ma jiro. Soonka ka hor todoba cisho dhammaan dagaalada Soomaaliland mal naga soo qayliyay, waxaa la biyo waxaan gaarsiin karayna ma jirin. Haddaan maanta oo dhan isku tago hal maalin inta Ilaahay shubay, ninka ugu dunida ugu milyaneersani ma gaadhsiin kara degaan ka mida biyaha maanta Ilaahayna siiyey. Saa darteed waxaan u baahanahay inaynu gacmaha isqabsanno, wanaagga gacmaha isu qabsanno, Ilaahay u mahadnaqno, aynu iska saarno tashwiishka iyo kala qaybinta iyo maaragtay saxaafaddan aan isku marinayno waxyaabaan loo baahnayn. waxa weeyaan mar kastaba cid kastoo xukunka haysa waxaa loo baahan yahay cidda wax u sheegaysaa inay u nasteexayso, inay taliya tusaale u keento, laakiinse aynu dhaleecayn iyo aflagaado iyo ceeb aynu isku marinno war waxaynu balhareereyn eega. haddaynu reer Soomaaliland nahay, balhareereyn eega wax ka jira telefishinada ka jira af Soomaali ku hadla eega, innagaa ugu yoyootan badan. yoyootankaasina waxa nac iyo xumaan iyo dad kala fogeeyo unba abuuraya. waxa wanaagsan maarta aynu isku marino miidiyuhu ama maarteen waa midiba labaaf leh, kolka wanaagga loo isticmaalana wuxuu gaadhayaa meel badan buu gaadhayaa, kolka xagga xun loo isticmaalana ummad dhan buu iyo khaayisiri ama xumaynayaa. walaalayaal, wax mar labaad in leeyahay intiina halkani johor joogta iyo intay dhegaysanaysaba, Ilaahay ciidda ciiddeeda bishaa bisheeda Ilaahay
bash bash iyo barwaaq la inuu gaarsiiyo ilaahay maartay cirka ay noo shubena ilaahay barakaadkiisa ay nasiiyo faqri ra allah inaga saaro khayraadki ilaahay dhukay noogu diinay nasiiyana ilaahay noo soo saaro umadeena ilaahay faqarka saaro waali qamaar telefishanka star hargeysa.